بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنا يا الامر وين دعي لدى ادون كمال والبو ايكا جوكتان تاني وورباهين ساوتن ميديا كوبريشن وهاتن اذي كغسا ورميسا سلايفا دالك مسدونيا شرغول لدى دمجديد ايان وحيار كتا تابان اينا دقيقة كوبان سيداد اكتين دمجديد واموريان قبسطي مدحتوية دا قرن كصوماليا واتوغو شرعييسا وأرجعيسا شرعييسا أرجعيسا الدور ككجر تأييه جنوي ولا شقيستان شعب كصومالي يدو حنو جاي عن ليه حن مغلا يد موجود أو ترى قرحة داد أركتان صار شجع اللي هين الله دو يهي قرحة داد أركتان دم موجود هو شجيني والما أنا جينا إيه صار شجتان عدنا تأييه شعب ككله مركم الداس يدا بحوي سي أدق بن أبورينينا waxaan aadeynaa maantay dhacdadii muqokori fashilkii ka dhacay ee damujdiid ayaan fiirineyna nin xawaadle ah ayaa magaalada muqdisho laga soo diray qaraxa loo soo dhiibay ninkaasi waxa diyaarad airport-ka aadan cabdi ka soo saaray isagoo qaraxyadiisi wata mahad salaad iyo xasan sheekh maxmuud magaalada dhuusamareeb ayaa laga dajiyay bariyahan dhuusamareeb qulub qulub naydo ciidamo farabadan ayaa dhuusamareeb la yiri maarkayse ayaa lagu daabulay oo shabaab la diray wa awrki oo caloosha laga raayo shabaab oo ku dhahay thank you shabaab oo ku dhahay shabaab aan la dirayna ninkii dhuusamareeb isagoo qaraxiisi wataa dana baabuur laga soo saaray meel la yiraahdo muqokori afkeeda lagu dajiyay muqokori buu galay ilaa waan in xawaad la ah shacab inuu laayo shacabkiisa xawaadle muqokori waxa degan xawaadle degan waa gobolka hiiraan shacabkiisa inuu laayaa loogu tala galay ilaahay amarkiisi maamulka ilaahay baa wata ninkii isagoo qaraxii ku xirxiran maqaayad uu dhex istaagay aad loo fadhiyo oo dad badan uu layn karo uu isku yeerin karo ayuu markii dambe isu dhiibay dadkiisa wuxuu ku yiri walaalayaal dhageysta ani waa la isoo diray xamra la iga soo diray hadda waad arkaysaan fashilka moog dhuusamareeba la isoo mariyay in aan qarxiyo shacabkayga la isoo diray la idhaafi maayo intaan idin qarxin lahaa waxa weey waan isku kiin soo dhiibay waxaan rabaa naftaydana in la badbaadiyo qaraxana waa kan uu igu xiran yahay in la iga furfuro dadkii aqoonta u lahaa qaraxa dadkii aqoonta u lahaa qaraxa ayaa ka furfuray ninkii isagoo macnihi aakhira uu isu yeerin rabo dad fara badan oo rabo inuu galaafto ninkii hadda waa uu nool yahay dadkiisu isu dhiibay qaraxii waa laga furfuray isagana ma dhimanin shacabkiisana ma dhimanin yacnii xawaadle caqli yeeshay buu ahaa dadkan waxay ka shaqeeyaan in dadkaaga una ay kugu dilaan adiga qof kaa dhashay unbaa lagu soo dirayaa shaqadooda ma ujeedaa waa fal argagixiso waay wa madaxtooyadii soomaaliya waxay u soo diraysaa macnihii xawaadle in la qarxiyo waxayna kuu sheegayaan al-shabaab ayaan la dirireynaa bal adiga ma isqabadsii shabaabaan la dirireynaa iyo haddana madaxtooyadii baa shabaab qarax intay ku soo xirtay diyaarad ay ka soo saartay aadan cabde soo taariibisay qarax laysu soo taariibaha weliga ma aragta nimankan marka damuljadiid ama damulqushaash diintoodu waa noocaasi dhiigga bani aadamka ayay sida faantada la cabaya oo ay u dhammayaan sidaasayna kursiga ku soo fuuleen haddana sidaasay ku saaran yihiin ninkii hadda waxa weeye kolley dadkiisa wuu badbaadiyey isagana waa la badbaadiyey kaaga sii daran kuwa sidaasaa waxay ku leeyihiin damuljadiid hadda waxay suuqa soo geliyeen dowladdii farmaajo iyo shabaabaa isku milmay marka ciidamadii iyo shabaabka hadda la kala garan laayahay farmaajo macnihi shabaab keenay farmaajo ayaa shabaab intuu soo kaxeeyey dowladda soomaaliyeed ku milay xafiisyada geeyey marka shabaabka macnihi sababta aan uga adkaan la'nahay kulaha shabaab baa wuxuu isku milay farmaajo wuxuu isku milay shabaab aye saasay ku sheekaynayaan baraha bulshada ay la fadhiyaan shabaab kale miyaa kuu dhiman mahad salaad haddaa aragta ma shabaab kalaa kuu dhiman xasan sheekh maxmuud haddaa aragta ma shabaab kalaa kuu dhiman fiqi haddaa aragta alcadaala oo igraan taliil faarax lagu tabo shabaabka kuu dhiman muxuu yahay
meeshaasi qasiisiin baad degtay niman calade ay ku degtay shacabka Soomaaliyeed iyagana waa la imtixaamayo xaqiibay ka weecdeen ma ogtahay qabiyalad bay u durbaana tumeen qofkaaga hadduu qaldan yahay waa la qabtaa hadduu saxan yahayna waa la taageeraa ma naqaano haddaan shacabka Soomaaliyeed heer hebel miya marka walaalayaal horta fashilkaasa dhacay damujudiid sidaasay sameeyeen mise gowaa xaalkeedu meel la yiraahdo kutubaxoor oo ma arkaysa dhanka xeebta kaga beegan mise gowaa hadda aan idinla hadlayo al-shabaab ayaa isku abaabulaya shabaabkana waa shabaab ay ogyihiin xasan sheekh maxamuud iyo mahadsalaan mise gowaa ciidan maa jooga ana hadda kuu sheegaya waxaan 30 ama 40 askari ka badnayn oo deegaanka jooga ciidamada maadaama laba jeer meeshaasi lagu xasuuqay oo mahadsalaad iyo shir qooleen taliyaashii hore ee ciidamada wadawaa iyo biixi ayaa ciidamada ka soo saaray waxay dhaheen meeshaan inside job weeye way caddahay waan ogaanay ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaan in lagu laayo ma ogolin sababahaasi ayaana ka mid ahayd wadawaa Yuusuf Raage iyo markaysa in jagada looga qaado haddaad ogtihiin haddii kale ciidanka markii sidaasi looga soo saaray askari ku hakada la waayay hadda meel lagugu dhameynayo 1,200 wixii tagaba geb la siinayo oo macnihii sirdoonka iyo madaxweynihii qarankaba uu rabo in la laayo ciidamada la yaabay lada wax ku hakada la waayay alaa xaasil hadda waxaan sheegayaa nimankaasi wacaysle ee meeshaasi jooga 30 askari miya 40 askari oo deegaanka ayaa hadda jooga meel kutubaxoor la dhahana shabaab hadda isku abaabulaya sida sirdoonkeena idin xaqiijinayo badaacadaha badan arrimahan ma sheegaan mise gowaana 4 jid baa gala jid wuxuu ka yimaadaa ceel dheer midna Galcad midna Hilowla Gaab midna wuxuu ka soo galaa meeshan hadda la isku diyaarinayo xeebta Quseeye waxaan rabaa inaan sheego marka waxaan doonayaa inaan sheego nimanka meeshaasi jooga oo wacayslaha ciidanka 30 ama 40 ah deegaanka u dhashay nin la yiraahdo Cumar baa taliyo wax oo hoggaaminaya cumarkaasi marka muxuu yahay waxyaabaha duuganaan idiin sheegaa cumarkaasi nin xasan sheekh maxamuud ay isdagaaleen oo hadda ka hor uu ku yiri sidaan qarannimo kuma socotidi saaxiibow ma arkaysa macnihii ummadda Soomaaliyeed tartiib u hoggaami ama kursiga ka deg ka leexo ummaddan qabiyaalada a ku wadid iyo isku qataarida oo wacaysla u dhashay oo cabdiraxmaan saleebaan ah oo la yidhaahdo cabduqaadir oo shiiq oo laga ducaysto ninkaasi ayuu la dhashay ninka ciidanka meesha jooga allore marka ciidankaasi in la laayo uuba rabaaba xasan sheekh maxamuud cuqdada u qabaa cabdiraxmaan saleebaan kuna hadda waxa weeye xoogo dhaqdhaqaaqay leeyihiin ganacsi waxbay leeyihiin marka nimankaasi in dhulka lala jaro oo la baabi'iyo xasan sheekh maxamuud wuxuu rabo waayaba see i dhihi kartaa aniga soomaaliya wanaag ku hogaami qabyaaladda jooji see i dhihi kartaa marka meesha horta waxyaabaha socda dadka ma oga dadkan kore iskala jireen laakiin shaqo iskuma leh tareedisha waa taqaanaan yaa wacaysle saraakiishii ugu waaweynaa tareedisha iyo ninka la yidhaahdo gacmo dulle iyo xamar ay isku soo shubeen waana deegaankaasi mise gowaay bay ka soo jeedeen may aadaan oo xorayaan maya ma aadayaan maxaa yeele waxa jiray ogyihiin kaaga sii daran haddana saasay tahay waxay ku dhahayaan annaga deegaanadeen annagaa xoraysanaye raxaweynay dhulkiina xoraystano garabhana weydiinin annaga dhulkiina aa xoraysatiin ama xoraysatan hadda waaya kaaga sii daran gacmo dulle wiilkiisii foorfoor ayaa la yidhaahdaa garas bandiire iyo dhulkan ururka joogaa loo dhiibay wuxuu kuu sheegayaa shabaab baan shabeelladaos kala dagaalamaya war adiga mise gowaaydaadii hadda kutubo xoor meesha ay ka soo jeedid gurigaaga mandheertaada meeshay taallo xuduntaada meeshay ku duugan tahay macnihii kutubo xoor hadda ciidamaha isku diyaarinaayo ani marka mararka qaar digil iyo mirfl waxyaabaha loo sheegaayo waan la yaabaa war nin gurigiisii macnihii xoraysan waayey yaa baa wuxuu ku leeyahay deegaankaagaan xoraynaya isbaaran uu ku dhiganaya magaca dowladda isagoo wata marka caqligu ha koraan leeyahay shirqoollada damujidiid waad u jeeddaan qaraxyada ayay soo tahriibinayaan way soo sharciyeynayaan diyaaraday soo saarayaan macnihii in
shacabka Soomaaliyeed la baabiyo ayay ka shaqeynayaan waxaan leeyahay 2 August maalinta sanad guurada Puntland hambalyaan leen anaga hadaanahay warbaahinta SMC waxa weeye hadii nidaam uusan idin dhisnaan lahayn maanta meel walba ayaad qaxooti ku ahan lahaydeen meel walba waa ku dhibanaan lahaydeen matalad ma aydan heleen waa la idin ku tuman laha marka Cabdullaahi Yuusuf Axmedna u duceeyay adinkoo diidan qaarkiin ayuu maamulkan qasab ku dhisay qaarkiin baa ka soo horjeeday waa la ogyahay xabadii ka dhacday laakiin maanta Cabdullaahi Yuusuf aqir u jira idinka u ahay nidaamkii uu dhisay baad macnihi maanta harsanaysaan marka 2 August waxaanu leenahay hambalyo xuduudina waa soo bandhigteen hawsha ha socoto laakiin daarooda idinkana waxay idin sheegaynaa ya dulmiga joojiya oo ma arkaysay 30 sano ee u dambeeyay digli iyo mirifle taaka ku hayseen dhulka digli iyo mirifle ayaad Axmed Madobe ku taageeraysiin oo aan Soomaaliba ahayn oo macnaheedu Itoobiya Itoobiya ka soo jeeda joojiya idinkuna waxaan sidaas u leeyahay daaroodko dhan dhul bahante 10 xil dhimaana macnaheedu kaga jira meesha leeyahay Axmed Madobe maamulkiisi hal guri kuma lahan hal degmo kama degana dalkana waa federaal adinkana macnaheedu laascaano diini in la idin ku dulmiimo ogolidiin marka Axmed Madobena dulmi ha ku taageerina hadii dulmi aad ku taageertaan dulmiga idinkuna guriyeen oo idin ku soo galaaya xaqu waa inuu xaq ahaadaa halkaasaan ku soo goynayaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo daaroodku ha guuleysto hawiyaha ha guuleysto xaqa jacayl digli mirifla ha guuleysto xaqa jacayl dirta sidoo kale xaqa jacayl ha guuleysato dan wadaag ha guuleysto may iyo maxaa magaca sibanna aan guuleysano waxba kama qaba jannada dhamaanteen inaan wada galno maxaa yeelay jannada ma buuxsanta laakiin naarta way buuxsantaa dardaarankeena waxa weeye camal kale Ilaahay dirtiisa u qaba maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkaya sahaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuul kale iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeye naftaan la isu dhiibay la isma siinay oo life kaasoo idinkaga imaanaya Macedonia Firdowsa.